ವಿಯಾಶ ಪಾರ್ಲಮಾನದ ದೌರತ್ವ ವಲಯಕ್ಕ ಇಯಕ್ಕ ಹೇಗೆ ಎನ್ನದೋದ ಗುದ್ದಿಗ ಗುದ್ದಿದ ದುಸ್ತೂರ್ಕ ಈ ದೌರತ್ವ ವಲಯ ದಿಯದ ದಮಾನ್ ಗುದ್ದಿಯದ ಲವದ ಗುದ್ದಿ ಗುದ್ದಿಗ ಮದಹ ಬನ್ನಾನ್ ಈ ಗುದ್ದಿಗ ಪಾರ್ಲಮಾನ್ಕ waxay maanta farxad bay ii tahay sababtuna waxa weeye arrintan aad u fadhidaan ee aad iska kaashanaysaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka la xiriirta waa arrin aad iyo aad muhiim u ah waxa aniga farxadi gelinaya intii baarlamaanna goboleedyada ama labada guddi ee arrintaasi inay soo ururiyaan oy ka tashadaan laga rabay maanta halkaad ku dhantay. Waxaan idiin sheegayaa dastuurkani wuxuu socday waa 2005 bay ahayd markii la bilaabay dastuurka. Muddo dheer ayuu ku wareegayay qaaradda Afrika oo u socday. Waxaan filayaa 13 sano ayuu dastuurkan diyaarintiisa iyo habeyntiisa lagu jiray, laakiin waxba kama suurto. Lacagta ugu badanina way ku baxday. Waxaan isleeyahay waxaa sabab u ah arrintaasi yacni dadka Soomaalida dastuurkani wuu ka maqnaa, ma ay arag, wuxuuna ku wareegayay caasimadaha geeska Afrika iyo South Africa, meelahaas Afrikadaasu ku wareegayay. Soomaali gudaheeda marna dastuurkaas Soomaali gudaheeda laguma falanqayn, oo dadkii Soomaaliyeed ee wax ku dari lahaa ee uu fikirku ka iman lahaa muu arag. Laakiin maanta fadhigiinani hal shay buu ina tusaya, waxa weeye idinkoo isku duuban, idinkoo mid ah, idinkoo tala wadaag ah markii aad isu timaadaan. Waxaan filayaa dastuur samayn ma aha, ee waa dib u eegis dastuur arrintu. Waxa aad ku daraysaan iyo waxa qodobada u baahan in la saxo oo yacni si uu u noqdo dastuur dadka Soomaaliyeed ay ku qancaan, dastuuru adeegaya danaha ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed inuu noqdo, wuxuu u baahan yahay oo uu rabay ilaa maanta arrintan oo kale ayuu u baahan. Waxaan isleeyahay labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay idinka sugayaan inaad soo ururisaan, soo tashataan dadweynaha Soomaaliyeed, aad la tashataan oo aad keentaan dastuur macquul noqon kara oo dadka Soomaaliyeed ay ku soo heshiiyeen. Waxaana weeye kolkaad kulligiin isu wada tagtaa ee aad soo ururisaan wuxuu noqonayaa marka mid labada aqalna ay idinku raacaan oo noqda marka inuu dadka Soomaaliyeed u gudbo. Waxaan isleeyahay dastuur wuxuu u baahan yahay mar kastaba uu ku dhammaadaa codka dadweynaha, yacni labada aqal wixii aad keentaan yacni waa asixinayaa wey, laakiin micnaheedu ma aha inuu baarlamaanku halkaa inuu dastuurka halkaa ku dhammaystirnay, micnaheedu ma aha. Ee wuxuu u baahan yahay cod dadweyne oo qaata ayuu u baahan yahay. Waynu ognahay dalkeennu uu kala firirsan yahay, waxaynu u baahannahay nabad, waxaynu u baahannahay
midnimayna u baahan. Markaa ayuu noqonayaa dastuur sharci ah marka ay dadweynaha Soomaaliyeed cod ku gudbiyaan. Waa arrin markaasi u baahan awoodii arrimaha ka shaqayn lahayd. Waa dadweynaha Soomaaliyeed oo aynu dareensiino oo aynu innaga oo ah siyaasiyiintii aynu nimaadno la nimaadno midnimo innaga dhalata innaga. Waxaan isleeyahay dowlad kuma noqonayno reer, ma ku noqonayno. Haddaynu waxayn doonaa samayna kuma noqonayno. Sababtuna waa maxay? Ana arrintaa u leedahay reer hebel siyaasadi kama dhaxayso, ma ka dhaxayso, mana ka dhaxaynayso. Taariikhda aadamaha ee aynu soo aragnayna arrintaasi marna suurtagal ma noqon. Waxaynu rabnaa innagoo Soomaali ah, innagoo mid ah, innagoo isku niyad ah, innaga oo midaysan inaynu ku dhaqaaqno sidii aynu uga bixi lahayn kala googo'a iyo kala qoqobnaanta oo aynu u noqon lahayn dad mida. Dastuurku waa heshiis dadku ay ku heshiiyaan, waa heshiis ay dadku hawlahooda ku fushanayaan oo si xaq ah loogu dhaqmo. Kolkaa waxaynu u baahannahay inay noqoto inaynu mid ahaano oo inagoo mida aynu samaysano dastuurkeenna, aynu ka fikirno midnimada dalkeenna, aynu ka fikirno nabaddiisa, aynu ka fikirno mid Soomaaliya. Waxaan isleeyahay caalamku caalamka taageero waa ka rabnaa, kama go'nin, laakiin waxaan rabnaa in nalagu taageero rabitaanka yar, inaan nalagu taageerin kala googo'ayaga iyo kala fogaanshahayaga. Inaan nalagu taageerin ayaan u baahannahay, oo caalamka aan ka codsanaynaa inay nagu taageeraan midnimo iyo wadajir, ee kala qaybsanaan ayna nagu taageerin. Waxba nama taraysa taageerada innagoo kala qaybsan layna siinaya, waxayna taraysaa ma jirto, waxyeelay noole. Kolka caalamkana waxaan ka codsanaynaa inay nagu taageeraan midnimo iyo wadajir. Caalamkana intaas ayaan leeyahay innaga. Intiinani waxaanu idinka sugaynaa oon aad ugu faraxsannahay inaydun isu timaadeen oo tala guud inaad samaysaan aad ka fikirteen. Kolka dastuurkan dib u eegistiisa labada guddi iyo wasaaradda oo fududeeya ayaa wadajirkooda idinkuna aad ku taageertaan oo aad gacan ku siisaan oo aad ku kaalmaysaan ayaan idinka baahnay. Intaa kadib waxaan filayaa khudbo dheer kumana soo tala gelin. Intaas kolkaan idhaahdo waxaan leeyahay shirku waa furan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, shaqo fiican.